madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed laftigareen digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu maanta ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed uu yeelanayo guddigaana ka kooban 10 xubnood oo leh guddoomiye ku xigeen iyo xukeyn waxay odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ay kala shaqeyn doonaan arrimaha farsamo ee ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo warfidiyeenada kula hadlay caruunta madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay liiska ka kooban yihiin guddigan oo maanta magacaabay madaxweynaha. Maanta ay taariikhdu tahay 10 February 2020 madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay Ever 96 ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisa labaad ee magacaabida guddiga madax bannaan markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya xubnahaas oo kale ah maxamed keero maxamed guddoomiye nuurdiin ibraahim aadan guddoomiye ku xigeen aadan maxamed cali xoghayn mawliid xasan axmed xubin jeelaani maxamed oof xubin faadumo maxamed axmed xubin aamino cumar maxamed xubin cumar cali isaaq xubin faarax sheekh maxamed xubin caasho ibraahim cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane cabdulcasiis xasan maxamed laftigareen wuuna saxiixay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur galbeed ayaa muddo ku sugan 3 bilood shaqaynaysay iyadoo aanan jirin xildhibaano kadib markii diseembartii lasoo dhaafay xildhibaanada oo kala diray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdulcasiis xasan maxamed laftigareen magacaabista guddigan ayay dadka inta badan wada sugayeen. Howlaha guddiga xilligan horyaalla waxaa ka mid ah meelmarinta iyo soo saarista shuruudaha laga doonaya. Qofka u tartamaya xildhibaanimada golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee 4 sano ee soo socota maxamed cabdicasiis salaad wararka TV-ga caalamiga SBC magaalada Baydhabo.